تمروا إليس تمروا إفتي تمروا استنى حارس الله تمروا إندها أرحتي كسمدا وماذا لذا ونولو شايدي magacaygu waa Sucaad Carmiye Odawa waxaan ka sharaxanahay gobolka Saaxil astaantaydu waa qorax ama cadceed waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego waxoogaa ku saabsan taariikh nololeedkayga waxa aan dugsigii hoose dhexe ka baxay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa ku yaala waxa aan markaa galay iskuulka Faarax Omar secondarygii markii dambena waa tii la qaxay markii la qaxayna Ingiriiskan tagay Ingiriiskana waxaan ku dhameystay tacliintii sare ee digriga oo aan ku qaatay horumarka dhaqaalaha ama development economics waxa aan iminka u sharaxanahay ee soo kiciyay wax kale maaha waxa weeyaan aniga oo arkaya waxyaabo badan oo baahiyo badan oo jira oo maanta looga baahan yahay in isbedel dhab ah laga sameeyo golaha baarlamaanka waxaan aaminsanahay inaan ahay dadkii ku haboonaa hawshaas ee maanta Soomaaliya halkay taagantay kor uga sii qaadi lahaa markay noqoto horumarkeeda haddaan shaqadayda idin sheego waxyaabahan ka soo shaqeeyay waxa ay u badnaayeen arrimo bulsho oo ama ahaato Soomaalida degan Ingiriiska ama ha noqoto dadka minority-ga Ingiriiska degan anigoo ka shaqeeyay horumarinta caafimaadka dhimirka in badanna gudoomiyaal kala duwan ka soo noqday jaaliyadaha Somaliland ee ka dhisan cariga Ingiriiska waxaan ku soo guriyo noqday 2012 wadankii hooyo Somaliland anigoo ku tala jiray inaan qayb ka noqdo horumarka iyo horsocodka Somaliland waxaan aasaasay business plan aasaasay oo aan ilaa 26 qof ka shaqo galiyay oo shaqo abuur keenay inta ka bacdi waxaan ahaa qof u hadla ama u dooda xuquuqda dumarka ama ha ahaato iyo ama ahaato tu guud ama tu gaarba waxa kale oo aan aad iyo aad uga hadli jiray ama uga hadlaa ictiraafka Somaliland iyo halkay Somaliland u socoto ayaan anigu aad iyo aad u xiisan jiray markuu Ilaahay gu guuleeyo ee aan baarlamaanka tago waxaan doonayaa inaan noqdo qoraxdii ka ifaysay baarlamaanka ee u ifaysay cadaaladda iyo xaqa dadka reer Somaliland gaar ahaan ummadda degan Saaxil waxaan ka codsanayaa dhammaan population-ka ama ummadda reer Saaxil ku nool waxaan ka codsanayaa in ay noo iifoodaan iyo codeeyaan codkooda in maanta iigu hiiliyaan si aan aniguna beritoole ugu hiiliyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh تمروا إليس تمروا إفتي تمروا استنى حارس الله تمروا إندها أرحتي كسمدا وماذا لذا ونولو شايدي